marka hore dadweynaha reebaki yar iyo weyn gaar ahaan gabdhaha uqaasha waayeelka dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inkastoo ka xunnahay in badana taagnaadeen cadceeda oo howlo kale oo ayna habsaamiyeen waxaan idin leenahay raalli ahaada raalli ahaada ilaahay idinka abaalmariyo waxaan u nimidnay inaanu idin mahadnaqno inaanu idin xusuusinno inaanu nahay xisbi isbedel doona ilaahay idinkii waxaad arki doontaan boqolka maalmood ee ugu horreeya oon idiin ballan qaadaya anigoo u dhashay gobolka wax kale ha joogaan inta kale madaxweynaha ballan qaadaye waddada aan soo marnay hadda boqol maalmood in lagu dhammaystiro haddii ilaahay yidhaaho kulmihii halkan uu joogay isagoo halkan jooga ayaa xildhibaan maxamed abiib la xidhay waxaan leenahay xukuumadda kulmiya waxaan leenahay xildhibaanka xasaanadiisii xasaanad buu leeyahay ha la soo fasaxo xorriyaddiisii ha loo soo celiyo ayaan leenahay waan ku celinanaa waan ku celinanaa